gudoomiyaha hay'adda iyo kaydka raashinka qaranka Soomaaliya ee Faisal Cali Sheekh ayaa maanta daafuray wajigii labaad ee qaybinta raashinka la siinay dadka abaaruhu saameeyeen ee gobollada galbeedka Soomaaliland. Deeqdan la qaybinayo ahayd mid la siinayay 12,000 oo qoys, waxaana la gaarsiin doonaa qoysaskan abaaruhu saameeyeen ku dhaqan gobollada Murjeex, Hawd, Gebeli, Awdal iyo Salal. Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda iyo kaydka raashinka qaranka Faisal Cali Sheekh. Qaybintii iyo rarniinkii raashinkii loo qaybinayay gobollada galbeedka Soomaaliland, Durhaad iyo Shalay, iyo maanta waxaa shaqeynaya gobolka Saaxil oo raashinkiisii runtii la qaybinayo. Laba tiimna ay ku jiraan oo ay ka shaqeynayaan. Maanta waxaanu halkan ka rarnay raashinkii gobollada Maroodi Jeex, Hawd, Gebiley iyo Awdal iyo Salal, kuwaasoo tiimamkii ka shaqeynayay qaybinayay dhammaantood ay halkan inala wada joogaan. Dhammaanna la gaarsiin doono eriyooyinkii ama goobihii ay gobolka iyo degmooyinku runtii ay soo qoreen oo rajistar garaysan oo nidaamsan. Anaanu ku talagalay inay wax ka tarto dhibaatadaasi runtii abaarta dadkeenna runtii haysata. Waana fayskii labaad ee gobollada galbeedka, 12,000 oo qoys ka kooban oo gobollada galbeedka runtii loo qaybinayo. Marka waxaanu gaarsiin doonaa insha allahu kariim gobolladaas oo dhan baa la wada gaarsiin doonaa ilaa Salal iyo ilaa Saaxil inta u dhaxaysa waa la gaarsiin doonaa. Liisastooyinkii iyo deegaamadii lagu soo qoray ee ay degmooyinka iyo Barasaabada iyo goboladu ay soo gudbiyeen waxaa ku xigi doonta insha allahu kariim iyana horaantan weyga u horeeya ee Rabadaanta, qaybtii labaad, fayskii labaad oo isna gobollada dalka oo dhan runtii iyaguna ka bilaabmi doona haddii ilaahay yiraahdo si guud. Gebiley, Hawd, Salal, Awdal iyo Saaxilba muddo dhoweyd un bay ahayd markii guddiga abaaruhu ay gobollada bariga raashin ka soo qaybisay 12,000 oo qoys gaaraya iyo biyadhaankii. Iminkana fayskii labaad gobollada galbeedka ayaanu ka qaybinaynaa. Waxaa xusid mudan in aanu ku beegan tahay xilligan bishii Rabadaan oo hadda bilanaysa. Waxaanu rajaynaynaa dadka danyarta ah iyo ciddii gobollada iyo maayarada iyo Barasaabadu ay soo qoreen inay wax ka tari doonto arrintani. Dhankiisa Barasaabka gobolka Maroodi Jeex Maxamed Cilmi ayaa hay'addaas uga mahadnaqay taakulaynta ay gaarsiiyeen dadka abaaruhu saameeyeen. Waxaana uu sheegay inay deeqdani kusoo beegmayso xilli ay nagu soo dhowdahay bisha barakeysan Rabadaan. Guddida heer qaran ee hadda uu nagala joogo Faisal Cali Sheekh, waan ka gudoonay ka Maroodi Jeex ahaan raashinka oo fayskii koowaada oo 8 degmo oo gobolka Maroodi Jeex hadda ka bilaabmi doona oo marka laga reebo caasimadda. Waana waxa weeyaan dadkeenna jilicsan in loo gurmadaana waa siyaasadda dowladdeena ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hoggaaminayo, oo siyaasaddan ay fulinayaan guddida heer qaran. Siina ka mas-uul uu ka sii yahay maxaan kulaaye marka raashinada iyo loo eego abaarahaas qaybintooda maxaan kulaaye gudoomiyaha Narford. Aad iyo aad baan iniga gudoon. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.